سلام الله عليكم دغستيال وها دغدغه كور دغال توسا كدحاي بر كنترول او لغا سو غلو مغالدا سي بوساسو او دخيا مليشيو بيليد كسو جيدا بيشا علي سليمان مجرتين يو عيدمد امانك اي بلانا وركي مانا يا مغالدا سي بوساسا حرونتا كوبر كبر يا شيغيا انو هلكاسي او كدحاي اسكو ريماد او دخيا عيدمد بلدان يا مليشيو بيليد يو كامر قاتا isa maxamed yulah oo ahaan jiray hoggaamiye kooxdii hore ee burcad badeeda skormaadkan oo ka dhacay kontroolka laga galo magaalada Boosaaso ayaa sida wararka ku lagu helay sheegayaa in qasaaras kugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka u dhaxaya labada ciidana skormaadka ayaa yimid kadib markii ciidanka maleeshiyaadka loo diiday inay galaan magaaladaasi Boosaaso oo tiradooda lagu qiyaasay inay wateen ilaa 20 tikniko oo ciidan u abaabulan qaab beeleed lama oga inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iminka ka socday magaaladaasi Boosaaso waxaana mas-uuliyadda gobolka Bari oo lala xiriiray ay sheegeen ka gaabsteen inay wax faahfaahin ka bixiyaan dagaalka maanta dhacay isku dhacan ayaa saameyn ku yeeshay magaalada Boosaaso iyadoona waayahan dambe ay jirtay xiisad ka dhalatay warar ku saabsan imaamulka Bullaan la tuunsan yahay inuu la soo wareego uu rabo shirkadda qandaraaska ku haysata sahayda ciidamada imaaraadku ay tababareen ee dowladda magaalada Boosaaso ku xaraysan ee loo yaqaan Saarisan shirkaddan oo la yiraahdo BDG oo laga soo gaabiyay Bullaan Development Group ayaa waxaa iska leh ganacsiga ka soo jeeda magaaladaasi Boosaaso oo uu dhashay beesha Cali Saleeman mujirteen oo lagu magacaabo Bashiir Cabdullaahi Saalax Dheere riyahan dambe ayaa Bullaan waxay wajahaysay dagaal la qabiil iyo abaabul dara iyo ayada isku dayo badan ay socdaan oo lagu burburinayo magaalada ama maamul goboleedkaasi Bullaan dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu tuunsan yahay inay ka dambeyso inta badan burburinta maamulkaasi maadaama ay gacantoosa ay siinayso kooxaha ku kacsan maamulkaasi sida la wada ogyahay isbuucii hore waxaa magaalada Garoowe ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo watay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ciidamada maamulkaasi Buundaan oo xilka looga tuuray gudoomiyihii hore ee baarlamaankaasi Buundaan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Buundaan Cabdixakiin Doobadaareed ayaa haatan dagaal iyo abaabul qabiil iyo ciidamo ka wada deegaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag si ay ugu goostaan maamulkaasi Buundaan soo kale maamulka Buundaan ayaa sidoo kale asna ku jira abaabul kale oo ay kaga hortagayaan waxa kaga imaan kara milishiyaadka iyo ciidamada iyo ururiska ka socda gobolkaasi Sanaag ee uu ka soo jeedo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee xilka laga tuuray madaxweyne Dani ayaa wajahaya culaysyo gudaha asagoona furimo badan ay kaga furan yihiin dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca buuraha Galgala ay ku jiraan kooxaha argagixisada Shabaab iyo Daesh madaxweyne Buundaan ayaa sidoo kale asna lagu tuunsan yahay inay dhabarka ka riixayaan oo ay dagaalada ay gelinayaan koox loo yaqaano Aranjan waa la garanayn in waxay yihiin ilaa haatan lama oga xiisadda Buundaan ka soo cusboonaatay meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxa ay noqon doonto. Wa Maxamed Alfa, salaamu allahi calaykum dhegeystayaal.